the Baldi 70 hall way oo aad u qurux badan oo qaali weyn oo ay iskoobo dhisteen runtii aad iyo aad bay u farxad weyn igu tahay. Waxaan marka hore hambalyeynayaa maamulka jaamacadda oo runtii hawl adag muddada 11 sannadood ku soo jiray. Anigu ku dhaydo aasaasiyaashan ka mid ahaa jaamacadda, waxaan ku faraxsanahay runtii sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, qof kasta oo wax wanaagsan bilaaba wax lixi wanaagaa laga daydaay ifa uu la soconaya aakhiradiisa. Waxaan ku faraxsanahay kuna faanaya inaan labada jaamacadood ee awooda ugu horreeya hadday camuud tahay iyo hadday eela tahayba labada asaasiyaashood labadan ahaa. Maantana eela sanad 11 marayso, camuudina 20 sano iyo jarjar ay marayso. Farxad weyn bay runtii tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka jaamacadda heerkay soo gaarsiiyeen, inay ku dadaaleen inay dhisaan campus ay leeyihiin oo ay ku dadaaleen si ay uga soo baxaan guyaha kirada. Runtii waxaa kaloo hambalyeynayaa waalidiinta runtii kusoo tabacday caruurtan in hor fadhida quruxda badan leh. Waxaase maanta hambalyada gaarka ah iyo ducada iyo dabaaldegaba leh dhalinyarta halka qalijabisay ee hablaya inamaba leh. Waxaan marka hore leenahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leh. Odeh reeru weyni baa layidhi adaka uu soo uriyaa una ducada buu ku xidhaayeen. Waxaan le wixii waano iyo wax sheeg layidhi odhanaya runtii saaxiibadii baa dhammeeyay hadday wasiiran yihiin iyo hadday macalinkii ka yimida Kuweyt yahay iyo hadday maarteen maamulkii gobolka yahayba. Runtii waxa waanaydii idi ku filan intii ay yidhaahdeen mas-uuliyiintii iga horreysay oo si kasta idin tusaaleeyay. Anigu sahal umaan ku darayaa intaas oo tusaale ah. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inaad nolol cusub gasheen oo ah noloshii rasmigii ood ka baxdeen noloshii macaanee ardaynimada. Ardaynimadu waa nolosha ugu macaan ee qofka xilsaarnayn ee uu cunayo cabayo ee laga rabo keliya inuu wax dhigto. Laakiinse nolosha adag ee aad magalaysaan insha allah waa nolosha shaqada. Ku horow sii wata tacliintana way ku fiican tahay. Kii shaqa galaya aanu shaqo gala insha allah. Waxaase dardaaranka aynu dardaaraya wax weyaan ugu sabirka waa lii sheegeen loo samrayo iyo wax walba la qabanayo. Waxaase ku dardaaraya anigu qaramadan waxa kale horumariyey cilmiga marka laga tago cilmi waa loo bartaa. Waxa kale horumariyey sida loo kala gaalo waxay tahda activis dadku siduu kala wadan walba aqoonyahankiisu siduu kala firfircoon yahay uu halaamadu ka leeyahay yaa loo kala horumaraa. Binaadanka haddaad noqod waxaydi ku dardaarayaan dhalinyartiina maanta baxaysa iyo inta kale beriba aan hor jaamacada ka bixi doontaba inaad noqotaan dad activisa oo samafalka waxa li wixii wanaagsanee dal ka socda hareeraha qabta. Wax kastoo xunoo dal ka socdaa halkaa iska dhigo oo dhegtaana ka maqla taana ka sii daaya. Laakiinse wixii wanaagsan ee la dhisayo ee horumar dalka lagu gaarsiinayo boqolaal fikradood baa socda. Fikradihii wanaagsanaay lagu dhisay jaamacadaha ee wadooyinka lagu bilaabay ee wax kasta ee dowladnimada lagu soo bilaabay ee dalkan la isugu keenay ee qaranka maanta halka ku marayo inuu baa bilowday. Mar walba waxa garab soconaya in kharibanoo waxaas ma soconayna. Marka waxay ku dardaarayaa inaad noqotaan inta wanaagga iyo karaamada iyo sharafta u heynaysa qarankoodana kuwii ilaahay naga dhigo ku ducaynaya ina kuwii anfaca qarankooda anfaca waalidkooda anfaca lafooga anfaca ninkii nafiisa anfaca unbaa dadkiisa iyo dalkiisa anfaca. Marka hadalka badan lagu badin maayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada waxaa ku soo biirteen aqoonyahanadii sumee Soomaaliland saa la sheegay iyo aad maanta laga bilaabo aad ka mid noqoteen waa idinku soo dhoweynaa saaxadda.